بسم الله الرحمن الرحيم انigo ah gaashaanle sare ali haashi abdi ahna afayanka ciidamada xogga dalka Soomaaliya shirkiga aan jiraa idmaanta waxaan ku qabanayaa hawlgalladii bariyahan ka socday shabeelada dhexe taas oo deegaanka badan lagu soo xoreeyay laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waa waaye waarxley ali folder uramadoobe intaas ayuu hadduu dagaalku ka socdaa dhulkaas oo ah dhul keen ah oo ama hawd ah oo beryahanu dagaalku uu ka socday waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay haddana dagaalku waa socdaa waxaana ka go-an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka shabaab wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd maaragtay oo maaragtay lagu garaacay maaragtay hubiyaal lagu garaacay iyadoo loogana degay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan bacsiga la bacsanayo al-shabaab iyo nimanka nabadiidka ah wixii huba iyo wixii khasaaraha uu soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yiraa waarexley quracmadoobe cali fool dheere nawaaxigaasoo ka socdaa waana laga ciribtirayaa aagga shabeellada dhexe oo dhan ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska hir shabeelle ayaa dagaalkaas qayb u ka ah waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jaqda ahaa ama mataqaanaa hawdka ahaa waxaa lagu arkay meydadka nabadiidka oo 57 yaala iyo dad badan oo dhaawaca oo ay meesha ku jiiteen oo raadkoodii uu ku yaallo cawska korkiisa dhiiggoodii oo falaqtamaya sidaas awgeed amarka iyo go-aanada ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga qaasaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Odawaa Yuusuf Raage ayaa ka go-an ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ka xoreeyaan nabadiidka waddanka Soomaaliya. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.